السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتك وحرم فاتوش فاميلي سودو وادا وولاشين فاتوش هطبا ما أنت محان ربنا إنا كهضلنا واحان ربا كهضلنا 4th stimulus check and 5th stimulus check هذا جاكا ويدا 4th مدها يمتك شهاد يمتك أفراد بالاسكو دريا child tax credit كو سؤال والدين تو إغسو ويدين يا ربا إنا كتوابو يو برقرام كإنشيغي waa in internet kale iska caawinayo iyo 2020 taxi maanta waxa badan barba inaan ka hadlo insha Allah hadaba hadaan ugu cusubtay soo dhawow waa fatish family oo jacelinay waxa badan la wadaagtay asxaabteeda iyo community geeda marka ku soo dhawow channel-keena subscribe sar hadaa soo subscribe ku ahayn gambaleerka furro insha Allah intaas buuxi ka caawinaysa inaan wada joognade oo wada shaxayna insha Allah asxaabadan nagu soo biir oo de ku dhex ku soo biir fatuush family channel hadaba sida ogsoonahay 4th stimulus check waa tan inii sheegay 5th stimulus check u bixiyeen committee kamida oo qayb kamida dadka biilasha qorta inay madaxweynaha maandho warqad u direen waxa dhacday in dimuqraadiga ay ku raaceen inay warqadaas la diro oo stimulus check dadka la siiyo marka waxay dhahayn wali dadka bandaamiga ugu jira family badan ayuu saameeyay dad badan buu saameeyay dad badan buu shaqo la'aan ku riday waalidiin badan baa table-ka cunto u saaray la ilmahooda marka waxaa qasab ay leeyihiin dowlad inaad noqotiin oo mar labaad jeebka gacanta gelisiin oo dadka aad caawisiin wayna isku wada raaceen hadda way soo badanayaan way isu soo taraya waxayna dhahayaan waxa inaad ku dartaa package-ka hadda package-yada hadda soo gudbi labada package American Family Plan iyo Build Back Better oo hakii physical ahaan wadanka loo gelinayo oo dee lagu dhisay marka soo badan hadda wixii marka isu soo badiya haddii dadka intii laga soo bilaabo ilaa dee dowladdii dadka loo dirsado ay dadku dirsadeen oo represent gareynayay ay iskugu tagaan waxba waxaan isdhihi doonaa waxunbaa kasoo bixi doonaa ayagoo dee waxyaabo badan dadka lagu caawiyey oo hadda third stimulus check oo hadda weli socda weli dad baan helo lacagtii maalin kasta dad baa loo diraa baa lagu yiri IRS oo weli hesha ay isagoo weli kii socda oo aan kii weli la dhammaystirin ayaa leeyahay waa run de because qofka haddii maanta inta la yiraa lacagtan qaada biil iskaga bixi bisha dambe muxuu rabaa wuxuu biilka iskaga bixiyo soo dadka aan helin waxaa ka badan dadka helay oo isticmaalo dhaheen dee waa soo dhammaysanay dowlad mar labaad hana la caawiyo sidoo kale waxa ku jirta child kiiba ku jira oo lacagta ilmaha ku jirta marka package-ku asagaaba awalba faa'iido badan watay package-yadiisu marka just waxa la leeyahay bal mar labaad iyo mar labaad iyo mar afraad iyo mar shanaad baa lagu leeyahay because stimulus check-ku waa la qaatay kii labaad la qaatay kii saddexaad la qaatay kii afraad waay marka waxay ku leeyihiin hal xabba afraad kaliya maaha afraad iyo shanaad waa inaad isdaba dhigtaa oo saa dadka ku caawisa waxay markay saas leeyihiin hadda waxaa laga yaa inaa isweydiisaa tirafaatuushe unemploymentigii baaba isteediyad iska jarayaan iska joojinayaan 4th stimulus check xaguud soo jira in stimulus check la bixiyo labadooda isma qusayaan because dooda lagu doodayo ayaa ka mid ah waxay ku leeyihiin dad madiyinisa waxaa jira aan qaadanin unemployment aan unemployment qualified ahayn dad waxaa jira shaqeeya oo kambarigooda aan ka helin benefitydaas oo dhan dad waxaa jira aan ba shaqeynino guryaha joogo ilmo haysto oo aan shaqo aadin oo aan saas ku helin unemployment marka dooda ayaa ka mid ahaydba unemploymentigan inay dad badan ay kaafar gareynin oo waxba u tirinin marka taas waaye su-aashaas dee lacal isweydiinays anaa kaa saara insha allah oo kuu sheegay inaysan shaqo isku lahayn yacni unemploymentiga isteediyadu goynayaan iyo in dowladdu ay bixiso 4th stimulus check ama unemploymentigana weli 23-gii bay maraysaa marka isteedyo kale kusoo darsan wax ka soo cusboonaan ana ina soo socodsiinaya haddii ilaahay idmo sidoo kale child tax credit-ka ayaan u malaynayaa in waalidiin badan ay ku wareereen aad ay ugu wareereen waxaa kale ay ugu wareereen waxay tahay lacagtan paymentiga ah oo bisha la isasiinayo iyo lacagta tagsiga la xareyn jiray marka dad baa waxay rabaan oo u barteen oo jecel everybody waa inuu lacagtiisa sanadka wada qaato marka way dowla wax sida aan dareemayd waalid baa jeclaan lahaa inuu lacagta wada deysto oo ah inuu sanadkii ay u wada aruurto oo saasku wada qaato laakiin ka cabsanaya hadhow in ilmay inta laba cunug saddex cunug loo xisaabiyo meeshaas looga yaaco lacagtii hadaba aan kuu sheego
badana dawladdi IRS ta aday waxa marka hore ay dhahan limit u sameeyeen limit ka u sameeyeen laakiin hadaan loo sameeyin cidna kuuma sameeyeenso lacagtaada paymentiga xurriyad baad u leedahay inaad bille ku qaadato cunuga because su'aashaas aad iyo aad igu soo noqoto xurriyad baad u leedahay inaad qaadatid oo caadi u qaadatid iyo inaad wada aruursatid cid ku dhahayso male kaba soo qaad adigoo sanadkii sugayay 13,000 cid kuma dhahayso hey adiga waa waay waa isku ka jibinaano waxaa lagu siinaa 5,000 cidna kuma dhahayso marka saas ogowya saas la soco su'aashaas in badan baa la soo weydiiya waana xaq baa u leedihiin waana i weydiin kastin mar kasta oo wixii aad ka fahmi weysiin laakiin lacagtan waa isleeda waa isla ayadii inta lagu siiyo bille lagu beegaray haddaan sanadla laguma siinayo waxa kaliya lagu sameynaa waxa waaye markaa xareysid lacagtaadii shaqada ayaa lagu xisaabinaya creditkeedii oo adigana xaggaasaad income earn incomekii kaaga soo noqonaya hadduu lacag kaaga soo noqon lahay oo taadi ilmahan caadi baad u qaadanaysaa marka still taxigi dad baa ii weydiiyey su'aal taxiga lama xareyn doona miya fatuushe waxaa la yiri taxi dambe dib looma waa la xareynaa taxi because america sharcigeeda ka mid tahay taxiga inaad xareysid ama lacag ha lagugu yeesho ama lacag ha lagu soo celiyo amaba saas ku kala jooga qasab bay ku tahay qof kasta inuu taxi xareeyo oo uu xareeyo marka taas midnaba kama gudoomi karta sidoo kale internetka freega ah freega maasha allah jecelnahay iyo kombiyuutarka lacagta lagaa bixinayo qof kasta waxay ku xiran tahay incomeka iyo xaaladda uu markaa soo gudbiyo haddii aad qualified u tahay incomeka aad rabeen aad ka heshid ay helaan waxaa lagu siinayaa qof waa la kala duwan yahay qof kasta inkiisa qof $50 uu helaa amount discount looga sameynayo internetka iyo wuxuu bixin jiray qaar wuxuu helayaa lacagta kombiyuutarka oo haddii ilmo iskuulka u aadaan waxaa laga kulligood qofka incomekiis qualify tan kombiyuutarka xataa inaa laga bixiyo yacni haddii up to $100 haddii uu ilmo iskuul u aadaan ama uu kombiyuutarba ama ipad xataa ipad uu ku jiro qofka in la siinayo marka yaa ka faa'iideysta asagana linkiga hoos baa inii soo dhigayaa sidoo kale su'aalihii iga imaaday 2020 taxiga dad badan baa waxaan arkay inay 2020 taxi ay u soo dhacdo dhahayn fatuushay way noo soo dhacday marka waxba kama qaldana 2020 taxi uu soconayaa su'aalihii soo weydiiyay waxay ahayd ka war haddii uu isbedelay maxaa dhihi jiray bankigayga iyo bangi informationkaaga hadduu isbedelo adoo expect granaysa because su'aasha saas bay ahayd anigiyo oo raba in laygu soo diro direct deposit ayaa fatuushe laygu soo diray guriga maxaan sameeyaa lacagta markaa taxiga dambe xareyn doonta ayaad taas ka dhiganaysaa laakiin hadda jaar taxiga creditka waxaa la furaya website-kaas oo waxaad rabtid aad ka bedeli karta hadii ilaahayd ma marka sidaas ku sugta wixii aad rabtid oo jeenji ah oo ku saabsan jaar taxi creditka iyo taxiga aad xareysay website-yadan lasoo furayo ayaad update ka sameynaysaa oo wax kasta ka cusboonaysiin karta hadii ilaahay idmo marka sidaas la socda 2020 taxiga lacagta haddii taxigaagi intaad fiirisay uu ku shaqeynayo processing dho waxa waa IRS taa daahsan ayadaa leyd ah wuxuudi dhan behind bay noqdeen marka iyakaa saas ku dhiley garay adi kaliya wax ku quseeya maahan qofkii wax laga rabana warqad baa u imaanaysa warqad baa loo soo diraa hadii ilaahay idmo dee waa fatuush famiro ku dhaysa channelka subscribe share like kulli ku qaba insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.